gurigaagaad ka baxaysaa waxaad tidhi bismillah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi bismillaahi baan ku baxayaa tawakkaltu cala allah taladana ilaahay baan u dhiibtay laa xawla walaa quwata ilaa billah xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu malihi iimana ahaanin daacadda ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine macsiyadan ilaahay baa iga weecinaya daacaddan ilaahay baa dhib yaraynaya ducadaa baad akhrisatay ducadaas malag baa odhanaya hudiita waad hanuuntay waa kufiita wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa lagu qabto cid kalaa kuu qabatay waa wuqiita balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey watanaxaa canhu shayaan shayaana uu kaa leexdaa meel uu kuu soo maray ma jirtee shaqo tag baa lagaa idhahdaa waa ducadaa yara gaaban bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan